وزير رأي حلبانا كترسان دولة دا فدرالكا اي سوماليا ايا كقب غلي مناصبات لغو تاغير يي مدحوينها جمهورية دا فدرالكا اي سوماليا محمد عبد الله محمد تاسو لغو قبتي مقالة دا مقدشو سيدا واركان وقوفا فاينا يوريا هيغا نور سعيد تحليل مناسبة دانو قد علي حرونتا دانيانا دا قبل كبنادر ايا وحاكا سوق ابقالي كسماها قدوميها قبل كبنادر اهنا قدومي كحين كوباد امامك قبل كبنادر حلبانا كترسان بارلمان كسوماليا اي اقل كسر ايا قراء شعبكا وزير كحيينك وزارة درفافين تهي دولة دو سماعليا قار كميدا قدومياش دقموينكا ورورك لان يرادة قبل كبنادر فنانين ايا قيبا كالدون اي بلوشادا مدحوينها جمهورية فيدرالك سماعليا مدن محمد عبدالله فرماجو وحان السيدو كالي مناصودا لوغاها اللي دوركا لان يرادة سماعليا تكوليهين هورمركا دالكا حلبان عبدفتاح قاسم ايا سنة ترد فرطون عبدالقادر فارح ومناصودا كالي ايا كل الدردارمي لان يرادة سماعليا ان اي ويستاغان من نمد اي هورمركا دالكا dalan yarada kaalin muhiim ayay runtii waxa way ka qaadan karaan amniga dalkan waxbarashada dalkan horumarka dalka iyo sidoo kale midnimada dalka ayay hormud ka noqon karaan waa dareemi kartaa dal xaalad aan ognahay ku sugan markii waxyaabahan aan u wada jeedno oo wax qabad ay qabtaan iyo waxyaabo kale oo badan qarsoon waxay ila tahay awood la dhaylsan kara maahan runaanti dalkan anagu nasuga anagu noo fadhiya inaan hore u sii wadno oo guul la taaban kara aan gaarsiino diyaar aan u nahay hadaan la xubnaha labada gole adinkala taageero buuxaan idinkaga baahanahay inaan taageeri doontaana waa rajaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadna madaxweynaha waa u mahadcelinaynaa haddaana dhallinyarada hamuun ayaan u qabnaa madaxweynaha waxaana ka sugaynaa inuu hiil iyo hooba nala garab taagnaan doono oo tixgelin buuxdana na siin doono xukuumadda la dhisaayana dhallinyaro fara badan inay ka muuqataan rajaynaynaa وزير كحولينكا ورفافينتا حكومة دا سوماليا مدن عبدالله عراد روبلة ودنكيسو قوبتا كادلي وحاو شيغي ان دولود دا يامياد غارسين دونتو دانيار دا سوماليا حوينا سوماليا دا وحان ليا هاي محمد عبدالله فرماجو مدح وينا دانيار دا سوماليا قدها يدبد دا يقوبالا دا دالك كل سيدا آد عرقتايب ويكوطا عجارين ويكوصو دوين وحينا ديار ويهين انا يكولا شقيان وحان كاربنا مدح وينها سيدي قدومي مكران ويري madaxweynaha soomaaliya waxaan ka rabnaa dhalinyarada doorkeeda inay helaan 30% gabdhaha soomaaliyeed siday ugu celcelinayaan hadda 20% iyo dhowr ay heleen marka dhalinyarada soomaaliyeed markaan taageerada ay taageereen systemkan nidaamkan runtii ay taageereen isbeddelka ay taageereen waxaan ugu fadhinaa madaxweynaha soomaaliyeed taageeradeena hadda haafaan ku siinaynaa markaan dhalinyarada Soomaaliyeed doorkeeda aad keentida haafka kale ku buuxinaynaa si ila jiraado kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku xeyn koowaad ee maamulka gobolka Banaadir mudane Ismaaciil Mal Cabdi Guure oo munaasabada gabagabadeeda hadlay waxa uu tilmaamay in dhalinyarada ay yihiin xooga dalka la'aantoodna uusan dalka horumar gaari karin madaxweynaha cusubna insha Allah waxaan rajaynayaa intaas inuu ka sii wado wax badanna uu qabto dhalinyarada gobolka Banaadir sidii heestii ugu dambeysay ee tilmaamaysay ummadda Soomaaliyeed Soomaalinimadan dadka kaga sareeyna aan muujino walaalaheena Soomaaliyeed ee abaaraha ku dhaceen ee gobolka Banaadir imaanaya aan u gurmanno aan wax u qabanno dhalinyarada kaalintoodan in la arkaan rajaynayaa insha Allah ta'ala Nur Saciid Taaliil Urbaahinta Qaranka magaalada Muqdisho